taliyaha ciidanka xogga dalka general Odawa Yusuf Raagi ayaa si rasmi ah u furay shir looga hadlayay dhameystirka qorshaha amniga dalka AMISOM ugu wareejinayaan ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed. Shirkan oo wajigiisa labaad ahaa ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka AMISOM, taliyaha ciidanka midowga Yurub, wakiilka midowga Afrika iyo xubno kale. Intii uu shirku socday ayaa dood dheer laga yeeshay suurtagalnimada in amniga dalka lagu wareejiyo gabi ahaanba ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana AMISOM gacantida laga wareejiyo iyadoona la soo jeediyey aragtiyo kala duwan oo ku aadan arintaasi. Taliyaha ciidanka xogga dalka Odawa Yusuf Raagi ayaa ka warbixiyey ciidanka xogga dalka iyo waxqabadkooda, waxaana uu sheegay in ciidanka xoggu ay goobo fara badan kala wareegeen Al-Shabaab, amnigana ay si aada u sugeen. runtii muddooyinka ugu dambeeyey shaqada dheer ee soo socotay oo ka dhex socotay dowladda federaalka Soomaaliya iyo midowga Afrika oo meelo badan oo kala duwan ay kulamo ka dhaceen si loo hirgeliyo ama loo dhaqangeliyo economiska, waxaan dareemi karnaa muhiimadda uu leeyahay dhaqangelintiisa iyo sida ay muxuu ahay ii sheegee ay muhiim u tahay in laga midaysnaado. Runtii waa arrin u baahan isku duubni, hadday noqon laheed dhinaca SNA iyo hadday noqon laheed dhinaca AMISOMba iyo meesha caalamkaba, waa arrin u baahan runtii in la isku duubnaado si daacadnimo ahna loo wada fuliyo loona wada eego. Ee Soomaaliya maadaama ayagu ay yihiin kuwii la rabay amniga dalka inay la wareegaan, maantay waxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hay-adaha amnigu ay awood u yeesheen in ay ayagu ay la dagaalamaan goobo badan ay ka saaraan nimanka argagixisada nabadiidka. Taliyahooduwa ayaana carabka ku dhiftay in markan la joogo xilliga ciidanka way amniga la wareegi lahaayeen, isla markaana AMISOM ay amniga ay ku wareejin lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isla markaana ay muuqato dadaalka iyo isku filnaanta ciidanka xooggu. Dhowr jeer oo hore ayay su-aal laga keenay in ciidanka Soomaaliya amniga lagu wareejin karo guud ahaanba, waxaana jira xubno u dhuun duleela dhanka amniga oo qaba in weli aan la gaarin xilligii ciidanka Soomaaliyeed ay amniga la wareegi lahaayeen.